badan ee aadna looga helo. Waxaad ogaataa barnaamijka subaxnimo dadka badankacay u baahan xoogo kala gedisan inay helaan mid aad looga xornaado, dad fara badanna maalin walba ameyn aad ugu yeelato waxyaabaha aad u soo saarto ee aad samayso dhagayo doo ama barnaamijka wareysiga aad ku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cajiib ah oo kaga hadli doono maanta tabinta barnaamijka subaxnimo, hadday ahaato radio ama telefishin. Waxaa looga baahan yahay tabiyaha barnaamijka subaxnimo iyo weliba sida aad ku kasban karto haddaad tahay nin tabiya barnaamijka subaxnimo, dhegaystayaal ama daawadayaal fara badan, iyo waxaa lagaaga baahan yahay ama waxyaabaha kaa caawinaya in aad noqoto qof barnaamijkiisii ee subaxnimo aad loogu xiran yahay. Barnaamijka subaxnimo maahan barnaamij aad u sahlan ama u fudud sida barnaamijyada kale, waayo waa waqtiga maalinka ugu horreysa ee marka la soo wada toosay, dadka intooda badanna ay u baahan yihiin warar kala gedisan, sidoo kalena noloshooda ama maalintoodii la bilaabmaya. Waxyaabaha kaa caawin kara barnaamijkaaga ee siba barnaamijka subaxnimo inuu noqdo barnaamij aad loogu wada xiran yahay waxaa ka mid ah: uguna horreysa waa inaad isu soo diyaarisa barnaamijka diyaar garow, ilaa iyo 80% ayaa lagaa rabaa in barnaamijka aad u soo diyaariso ama aad isugu soo diyaariso. Adigoo diyaarsanna barnaamijka marka aad u gudubto istuudiyaha, haddu raadiyahu yahay ama telefishinkaba, marka aad u gudubtid 80% waa qasab, waa inaad barnaamijka aad isu diyaariso, research fiican aad soo samayso, cilmi baaris fara badan ee la xiriira mawduuca maalinka aad ka hadlayso, si waxa bulshada aad ugu gudbinayso wax fara badan aad uga ogaato, cilmina aad ugu lahaato. Adigoo waxaadan cilmi aad u lahayn iyo waxaad cilmi aad u leedahay si aad u gudbinayso aad bay u kala duwan yihiin. Marka barnaamijka diyaargarowga aad isugu soo diyaarisay ee 80% aad barnaamijku diyaarsan tahay, 20% ka harsanna waa barnaamijka waad ku soo bandhigaysaa oo ah barnaamijka ayaad ku gudbinaysaa. Barnaamijkaasi maalka 80% sidii la rabay ayuu usoo baxayaa ama aad usoo saaraysaa ama aad usoo bandhigaysaa. Wixii aad qorshaysay, sidii aad u qorshaysay ayayna u dhacayaan, waayo talaabo walba ama qayb walba waxa aad sheegi lahayd waa wax kuu diyaarsan. Diyaargarowga waxaa ku xiga ee kaa caawin kara inta diyaargarowga aad ku jirto waa inaad samaysaa cilmi baaris ama baaritaan fara badan, wax loo yaqaano research. Mawduuca maalinka aad ka hadli ratid waa inaad soo diyaarisaa dhinacyo fara badan ama waxyaabo fara badan aad ka soo ogaataa. 3, waa in aad ahaataa qof cilmi u leh mawduuca markaasuu ka hadlayo, xog fara badanna ka haya, wax loo yaqaano education iyo information. Xogna waa inaad haysaa, cilmina aad u leedahay mawduuca maalinka aad ka hadli rabto. Tusaale oo kale, aan dhaha beri oo Isniin ah waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada gobolka Waqooyi Bari. Aan dhahdaa gobolka Waqooyi Bari taariikh la xiriira waxbarashada heerarkii kala gudubnaa ee soo martay, waa inaad cilmi baaris aad kusoo samaysaa ama research fiican aad kusoo samaysaa, cilmina aad u leedahay. Barnaamijkaasi si wanaagsan ayaad usoo sheegi karaysaa, si wanaagsan ayaad bulshada uga dhaadhicin karaysaa. Marka loo barbardhigo barnaamij aadan isu soo diyaarinin, barnaamij aadan baaritaan aad kusoo samaynin, barnaamij aadan cilmi aad u lahayn. 3, markaan u gudbo waxa kaa caawin kara barnaamijkaaga in maalin walba dhegaystayaal cusub ama daawadayaal cusub ay kugusoo xirmaan waxa ay tahay in maalin walbaba hal abuur cusub aad la imaado, qaabka wax u tabiso, qaabka wax u sheegto, qaabkaad wax u waraysato in ay kala duwanaata haddaad bedbedesha qaabka wax u tabiso, oo aad ahaata qof hal abuurkiisa uu aad u sareeyo toddobaadkan qaabka ee barnaamijkaad usoo bandhigtay, qaab ka duwan ka wanaagsan toddobaad kale inaad usoo bandhigi karayso. Sidoo kalena barnaamijyadaadii kala duwanaa ee bilihii lasoo dhaafay baxay inaad dib aad u daabato ama aad u dhegaysatid wixii kaa qaldanaa ama meelaha dhalilaha kuu soo baxay aad buuxisaa. Taa waxay kaa caawinaysaa in hal abuurkaaga ee dhanka iyo tabinta iyo soo bandhigidda barnaamijyada ay isbeddesho aadna loo xiiseeyo. Hagaaga qaababka kale ee kaa caawin kara barnaamijkaaga subaxnimo in si aad ah loogu xirnaado waxaa ka mid ah in aad beddesho qaababka barnaamijka aad u soo saarto. Tusaale oo kale, maalmaha ugu horreeya haddii barnaamijka adigoo fadhiya tabinayay, maalmaha kale waxaad isku daydaa in adigoo taagan aad barnaamijka soo bandhigi karayso. Sidoo kale waxaad wax ka bedeli karaysaa halka barnaamijka aad ka tabiso, hadduu muuqaal uu yahay ama telefishin aad barnaamijka subaxnimo ka tabiso. Miisaska kala gedisan aad isticmaasho martida markay kuu imaado xitaa aad bay u xiise gelisaa in ay kuga imaadaan ama aad ku marti qaado meelo kala duwan, aad ayayna ku caawin doontaa fikraddan ama qorshahan haddii aad samayso si barnaamij aad u xiise badan aad u soo saarto barnaamijkaaga subaxnimona qof walba uu ugu xirnaado.
كدب ديار جرو قاسي سدت اللي لعب بقول كي مركز سو ديار سو واحد حاجة أيوة حاجة تاينا الاستوديو ستون صار وقشت برامج كي عاد سو ديار سو مالك كور إلى يوم الصبح وقتي دوجو هري برامج كي تهدان قلين أي توب بندي جيسا ميكروفون كا أي هرفة دي سن دونا قابك برامج كا الربا إنا توصل بندك توب ما دوب بلودي أي نقود بدون هاد التلفزيون ويا هنا وايش كوميد ديار جرو جاي يو حابة هتشي جيسو حبك توصل ديار سو حبك كلك أي عن سو بدا أي تمينه سا برامج كسو نقطة برامج أدلو حي سيو تطفر بطلنا كحرنا هذا ما نقول بنا لو حساب تمام حقك استوديو هاي صوغة شيء وحدنا ديارو تهاي سديتا بقول كي بخرية توصل ديار سي وحابي أتشي لهاد بلشنا ما أنت توصل قدبين لهاد برامج كهذا وحابي مهم إن تسميسو كو صدق دقيقة كهر أنت هذا برامج كسيت توصل هذا وجود قلن وأنا استوديو هاد كنت تات كنت ديار سنة تا وحابي وجود بيه أتسميسو دير جرو بوجود بيه لقي أبا أفر ساعة حرير اح إن هذا كنت جري دونتا ما هذلي دونتا ساعات والبوق بحري تساقر شيء شيء إن هذا سكوها بيسد ورقد أقول شيء ورقد لبات إن أي كود يحسين وحنا بحكي كلا أي حاجة لقى ربع إن أتوبيسو أنت عالم برامج كسيت توصل أنا دوق ده كلام حيتاي ميكروفون كاد استعماله سو إنه هجاك سي هاي سيدو كلا ده كأيوه هدي إنترنت كاتو بحنا دونتا إنترنت كأما قد كإن ودير سي هاي أمو هجاك سي هاي حواري هي أطرطينا وهي هاي sidoo kale waxa aad iskafiirinaysaa ama iskaygaysa level ka ama heerka codka aad rabto microphone ka inaad ku hadashid dhanka microphone ka dii daad u yahay qaybaha mixing-ka waxa uu leeyahay nambar kala gidsan codkaaga 720 inaad gaarsiisid halka aad rabto sidoo kale adiga codkaaga ee hadlaya codkaaga aad baa loo kala duwan yahay si toos ah marka microphone ka aad ugu toosan tahay ama aad uga adan tahay ama microphone ka dhinaca marka aad uga fadhiidid iyo marka aad taagan tahay codkaaga sidoo u soo baxa aad u kala duwan yihiin inta marka waa in fadhigaagu hagaagsan yahay hadii fadhigaaga codka uu ku hagaagsanayn radio hada joogtid wad isay kareysaa saafila muuqaalka kala duwan waxaad ku aragtay dad ayagoo taagan barnaamij soo gudbinaya taa waxa ay ka dhigantahay ruuxa inuu ogaaday ama uu ogyahay habka ama qaabka ugu wanaagsan ee codkiisa u soo baxaya inta marka aad iska hagaajisid barnaamijka aad bad u diyaarsan tahay si toos ahna maalka waxaad u soo qorsheysay dhageysiyaasha ama daawadayaasha waad u soo gudbin kareysaa barnaamijka sa diyaar garowga inta leeg aad gelisay cilmi baarista farax badan aad samaysay haddii maalinka dadka dhageysay kama gooyi doonaan ama aad bay ugu xirnaan doonaan telefishinka ama idaacadda siba barnaamijkaasi suuxnimo aad ku jirto dadka way soo wada tooseen qof walba hoga cadis cajisi hurdurda ayaa ku jirta codkaaga oo daldaal iyo hurdurda laga dareemaya haddii telefishinka aad ka sii deyso ama idaacadda laga dhageysto dadka cajis ayay ka qaadayaan fariintii ama barnaamijka ugu xisaaha badnaa maalkaan soo gudbisayna sidii la rabay loogama faa'iideysanayo marka waa muhiim codkaaga iyo waliba diyaar garowga barnaamijka iyo barnaamijka kalena xogwaran media ayaad kaga bogan doontaan Suleyman Bukhari ayaan ahay haddaad barnaamijka aad ka heshay like saar qaybta hoose commentigaaga igu soo qor ama fikirkaaga ama aragtidaada ku aaddan muuqaalkaaga subscribe-na dheh asxaabtaadina la wadaag si muuqaalkan uga faa'iideystaan bye bye